بسم الله الرحمن الرحيم دهور وناكسان رجيستي ألال كان واريديو كل مية كسو دواد وقضا بدا ورقان إذا هاي نمان تكو دقوة وين لولان أذا قوة ودحية مشارحين تقل مذوق وكس عذر دو سمرية بيوفودكو قل قل إيسا مغالة ذاسي مدحوينها صوماليا أولا كل مي سلدانك عسوبة ودنك عمان الشباب أولا الشاقي إن آي ديب ولا وريغين ديغان كتورو تورو كدب مركي شلاء إلا وريغين عيدة مدى الدولة دا shir looga hadlayo saameynta fatahada wabiyada oo maanta ka furmay magaalada Baydhabo dagaal sababay dhimashada iyo dhaawac oo u dhixiyay laba maleeshiye beeleed oo ka dhacay gobolka Galgaduud Kenya oo sheegtay inay xuquuq ku soo furan doonto dhaqaatiir u dhisha wadanka Cuba oo gacanta ugu jira xarakada Al-Shabaab saraakiil ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay duqeyn ka dhacday gobolada Jubbooyinka ciidamada ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya oo xiray agaasimihii isbitaalka Kalkaal ee magaalada Muqdisho maamulka gobolka Gedo oo digniin u diray gudoomiyashii hore ee degmooyinka gobolkaasi ee xilalka laga qaaday askar ka tirsan ciidamada dawladda Turkiga oo xabsiga loo taxabay iyo wada hadalladii Ruushka uga socday mucaaradka iyo dawladda Liibiya oo fashil ku soo dhamaaday madkar ku cilmi warbaliyo waran maxaan kaaga waramaa xaaladda dalka de marun baad rabtaa misabeen run baan rabaa been raad male kulmiye ka dhageyso wayna ka hadaba mar kale duhur wanaagsan waa talaado 14ka bisha koobaad ee January sanadka 2020 Cali Ibrahim Abdullahi ayaa warkeena duhur soo saaray Burhan Diini Faarax iyo anigu Farxi Xuseen ayaan soo jeedinayna markana ku soo dhawaada dhageystayaal warkaasi oo faahfaahsan warar ku saabsan deegaanada Galmudug iyo doorashadooda ayaa noo soo socda laakiin aan ka hormarino madaxweynaha dawladda Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo oo ku sugan wadanka Cumaan ayaa waxa uu kulan la qaatay suldaanka cusub ee dalkaasi oo suldaan Haytham bin Taymer magaciisa la yiraahdo madaxweyne farmaajo waxa uu halkaas u tagay ka qaybgalka tacsida suldaankii dalkaasi xukumayay muddo dheer ee suldaan Khamus bin Saeed oo ahaa boqorka dalka Cumaan kuna geeriyooday da'da 97 sano jirka madaxweyne farmaajo ayaa suldaanka cusub ee dalka Cumaan iyo shacabka dalkaasba waxa uu gaarsiiyay tacsida Suldaan Khamus bin Saeed waxaana uu u bariyay in Ilaahay u naxariisto dalka Cumaan waxa weli ku sugan ama uu ku jira maalmo barordiiqa oo looga dhawaaqay dalkaasi kadib geeridii suldaankooda wararka gobolka Shabeelada Hoose markaan hadii aan eegno Al-Shabaab ayaa la sheegay in ay dib u la wareegeen deegaanka Toortoro ee gobolka Shabeelada Hoose kadib markii shalay ay la wareegeen ciidamada dawladda Farxaan Maxamed Xuseen ayaa dhameystiray warkan wararka laga helayo deegaanka Toortoro ee gobolka Shabeelada Hoose ka tirsan ayaa waxay sheegayaan in ay la wareegeen Al-Shabaab kadib markii ciidamada dawladda ay iskaga baxeen ciidamada dawladda ayaa guud ahaan iskaga baxay deegaanka isla markaana ay deegaanka la wareegeen Al-Shabaab sida dadka deegaanka ay sheegeen deegaankan oo ay la wareegeen Al-Shabaab ee lagu magacaabo Toortoro ayaa waxa in muddaha gacanta ku haya Al-Shabaab ciidamada dawladda ay dhowr jeer ka saareen deegaankaasi Al-Shabaab maalintii shalay ahayd ayay ahayd markii ciidamada dawladda ay la wareegeen deegaanka Toortoro isla markaana ay Al-Shabaab ka qabteen dhowr sargaal oo ka mid ahaa madaxa garsoorka Al-Shabaab ee deegaanka Toortoro saraakiisha ka tirsan Al-Shabaab ee deegaankaasi lagu qabtay ayaa waxay kala yihiin madaxii maaliyadda iyo madaxii garsoorka deegaanka Toortoro ee Al-Shabaab u qaabilsanaa kaasi oo lagu magacaabi jiray Macalin Abuukar iyo xubno kale oo ka tirsan Al-Shabaab deegaanka Toortoro ayaa wax wasimaada degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeelada Hoose taasi oo dhawaan la wareegeen ciidamada dawladda wuxuuna deegaankaasi degmada Awdhiigle u jiraa 35 km ciidamada dawladda ayaa dhowr jeer deegaankaasi Al-Shabaab kala wareegay dhanka kale war qoraal ah oo lagu baahiyay baraha lagu taageeray Al-Shabaab ayaa waxaa lagu sheegay inay gacanta ku dhigeen deegaanka Toortoro ee gobolka Shabeelada Hoose oo ciidamada dawladda iskaga baxeen dhanka kale wali wax waraa kama soo bixin dawladda Soomaaliya oo ku aadan deegaanka Toortoro ee ciidamada dawladda iskaga soo baxeen magaalada Baydhabo hadii aan eegno shir looga hadlayo saameynta fatahada wabiyada ayaa maanta wuxuu ka furmay magaalada Baydhabo waxaana shirkan u dhaxeeya maamulada Hir Shabeelle iyo Koonfur Galbeed wariyaha Axmed Saadiq Cabdiqaadir Yarow ayaanu ka wareysanay waxaa soo gabagabeeyay shir hal maalin ah kaas oo u qabsomay
dowlad goboleedyada koonfur galbeed iyo hirshabeelle oo ay ka soo qayb galeen labada madaxweyne ee waxa kale oo goobjoog ka ahaa xubno ka socday midowga yurub oo ugu horeeyay ee safiirka midowga yurub ee Soomaaliya waxaana looga hadlayay shirkan sidii wada shaqeyn ay u dhaxmari lahayd iyo sidoo kale bakaale ahaan sidii ay isaga kaashan lahaayeen maamulada koonfur galbeed Soomaaliya iyo hirshabeelle iyo sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka inta badan soo laabtay ee ku aadan fatahadaha ay sameeyeen wabiga Shabeelle oo mara deegaanada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed taas oo dhacda inta badan marka ay da'aan roobka aadka u xoogan in fatahadu sameeyo wabiga Shabeelle sida sanadkan ay dhacdayba in deegaano badan oo ka tirsan Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle dhibaato aad u xoogan uu geystay oo ugu horeeyay magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan oo dhibaatooyin ay ka dhaceen markii shirku soo dhamaaday kadib waxa warbaahinta la hadlay wasiirka qorsheynta Koonfur Galbeed Soomaaliya Axmed Madobe Nuno oo uu sheegay in dhammaanba waxyaabihii laga wada hadlay la isku afgartay haddana iskaashi dhaqaale iyo sidii midowga Yurub gacan ugu siin lahaa in wax laga qabto fatahadan soo la laabta ay kala kaashan doonaan oo wabiga lagu sameyn doono dib u habeyn sida uu hadalka u dhigay way hay markana aan eegno gobolka Galgaduud dagaal soo way dhimashii dhaawac uu dhixiyay laba milishii beeleed ayaa waxa uu ka dhacay inta u dhaxeysa degmooyinka Caabud Waaq iyo sidoo kale Cadaado oo gobolka Galgaduud ka wada tirsan Sharmaarke Maxamed Maxamuud ayaa warkan inoo soo diray ugu yaraan 3 qof ayaa ku dhintay tiro ku dhow 10 karana way ku dhaawacmeen inta la hubo dagaal laba beelood oo xoro dhaqataa ku dhaxmaray deegaanka Mirqaleef oo u dhow deegaanka Xinjilab una dhaxeeya Cadaado iyo Caabud Waaq dagaalka oo bilowmay saaka ayaa lagu soo waramayaa inuu wali socdo waxaana dadka qaar deegaanka ay sheegeen qasaaro inta ka badan yahay walaw aan si rasmi ah loo xaqiijin karin dagaalka oo ka qayb qaadanayaan gaadiidka dagaalka ayaa waxa dhawaaqay hubka la isku ridayo laga maqlayaa deegaanka ka fufug halka dirirtu ka socoto qaar ka mid ah dhaawacyada ka dhashay dagaalka ayaa loo kala qaaday degmooyinka Cadaado iyo Caawda oo ay ka soo kala jeedaan beelaha dagaalamaya dhinaca kale waxaa deegaanka ku sii qulqulaya gurmadyo labada dhinaca oo ka baxay deegaanada labada beelood ay wada degaan si kastaba haatee ilaa hadda ma jirto cid ku baxday joojinta dagaalka u dhaxeeya xoolo dhaqatada ee tan iyo saaka ka socda deegaanka Hamire Qalaf oo hoos yimaada degmada Cadaado Sharmaarke Maxamed Maxamuud Radio Kulmi magaalada Cadaado waa maasan yahay wariyaha Sharmaarke Maxamed Suule ayuu ahaa magaalada Muqdisho hadaan dib ugu soo laabano wararkaanu ka helayno isbitaalka Kalkaal liraahdo oo kamid isbitaalada gaarka loo leeyahay ku yaala magaalada Muqdisho maanta waxaa tagay ciidamada booliska oo waliba hoos taga wasaaradda maaliyadda gaar ahaan qaybta canshuuraha goobjoogayaal ayaa noo sheegay in ciidamadu ay banaanka u soo saareen qaar ka mid ah bukaanada isbitaalka ku jiray markii dambana waxay xireen agaasimaha isbitaalkaasi warar hadda soo baxaya ayaa sheegaya sidoo kale in la sii daayay agaasimaha mas'uuliyiin ka tirsan maamulka isbitaalka oo la xiriirnay waxay noo sheegeen inay goor dhow ay ka hadli doonaan arinta maanta ku dhacday wixii warar ku soo kordha waad la socon doontaan saaxiibyaal dowladda Kenya ayaa waxa ay sheegtay in ay xoog ku soo furan doonto dhaqaatiir u dhashay dalka Cuba oo gacanta ay ku hayaan Al-Shabaab maslax Abuukar Haaji ayaa dhameystiray warkan 12kii Abriil sanadkii aynu ka soo gudubnay ee 2019kii ay ahayd markii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay ka soo afduubteen ismaamulka Mandera laba dhaqaatiir oo u dhashay dalka Cuba kuwa oo howlo samafal ah halkaasi ka waday hase ahaatee dowladda Kenya ayaa waxa dadaal badan ay gelisay sidii ay dhaqaatiirtaasi u soo badbaadin lahayd iyadoo soo saartay xilligaasi warbixin ku saabsan in dhaqaatiirtaasi Al-Shabaab ay ku haystaan qaybo ka tirsan dalka Soomaaliya dhowr jeer oo hore waxaa jiray isku dayo u dhaxeeyay dowladaha Cuba, Soomaaliya iyo Kenya oo ku saabsan sidii wada hadal loo gali lahaa kooxda gacanta ku haysa hase ahaatee wada hadalladaasi ma suuragalin oo dowladda Kenya ayaa waxa ay sheegtay in madax furasho aad u badan ay sheegteen dagaalamayaasha gacanta ku haya dhaqaatiirtaasi dalka Cuba ka soo jeeda haddaba dawladda Kenya ayaa markale waxa ay ku celisay in ay si awood ah ku soo furan doonto dhaqaatiirtaasi oo ay hayaan xog ku saabsan xaaladooda caafimaad iyagoo sheegay in ay diyaarinayaan istaraatiijiyad ay ku soo furanayaan
أفيانكا دولد كينيا سيريس أوغونا أو لهاد ليي وكالة وررك AFP يا شاعك قادين إن هاتن وديار ويهي إن دولد ديسا أوكلا شقيا حكستا أو كسابسن سيدي لوسو بدبادين لها دقاتير تاسي إساقونا بلان قادي إن إهلادا دقاتير تاه أي وجود بين دونان وربحين صح أو كسابسن سيدا بدبادة داسي لوسامين دونان الشباب تاني مركي أي جانت كود جند قاتير تاسي وربحين ديرا ذا كمايسن صو سارين لكن دولة كينيا أو دل كذا لقصوا أفضوب تي أي وحى أي ولي كده بجرتا إن حقد ديرا دايك هشو حالة دو دعافمات إيه هلك رسمي هانا يقول سجينهين saraakiil ka tirsan al shabaab ayaa lagu soo waramayaa in lagu dilay duqeymo ka dhacay meel ka mid ah gobolada Jubooyinka ee koonfurta Soomaaliya sida warkaan ugu faafaynaya wariyeena Cali Cilmi Salaad faafayn dheerada ayaa ka soo baxay duqeymo diyaaradeed oo ka kala dhacay degmooyinka ka tirsan gobolada Jubada dhexe iyo Jubada hoose duqeymaha ayaa waxay ka kala dhaceen degmooyinka Jamaame Jilib Salagle iyo deegaanka xaramka kuwaas oo ka kala tirsan gobolada Jubada dhexe iyo Jubada hoose waxaan la sheegay in halkaas lagu dilay dagaalamayaal Israa'iil ka tirsan al-Shabaab Israa'iil ka tirsan ciidanka xooga dalka ayaa sheegay in iyaga iyo saaxiibadooda caalamiga ah ay duqeymo ay ka fuliyeen goobo muhiim ah al-Shabaab oo ka tirsan gobolada Jubooyinka isla markaana ay khasaare ay ka soo gaarsiyeen dagaalamayaasha al-Shabaab sargaal ka tirsan military-ga Soomaaliya ayaa xaqiijiyay in duqeynta lagu dilay sargaal lagu magacaabo Macalin Arbow iyo sargaal magaciisa lagu soo koobay Axmed wararku waxay intaas ay ku darayaan saraakiisha ciidamada xooga dalka in duqeymaha lagu burburiyay salaagii al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolada Jubooyinka ma jirto ilaa haatan dad shacab ah oo wax ku noqday duqeymaha sida ay sheegeen saraakiisha Soomaalida ah Mareykanka oo kaashanaya ciidamada Soomaalida ayaa muddooyinkii u dambeeyay laba laabo duqeymaha diyaaradeed ee uu ka fuliyo goobaha al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolada Jubooyinka ilaa hadda kamaysan hadlin howlgalka Mareykanka ee Afrika ee Africom weerarkii u dambeeyay ee diyaaradooda dagaalka ay ka geysteen gobolada Jubooyinka waxa magaalada Dhuusamareeb laga dareemayaa loolan adag oo u dhaxeeya musharaxiinta doonaya in ay xilka qabtaan maamulka galmudug iyadoona magaalada ay ku qulqulayaan wufood kala duwan kuwaas oo isugu jira musharaxiin mas'uuliyiin iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada galmudug maadaama ay halkaasi ka socdaan howlo doorasho qulqulka musharaxiinta ayaa si weyn looga dareemayaa magaalada Dhuusamareeb kadib maalmo ka hor ay magaalada gaareen musharaxiin isugu jira kuwa doonaya xilka gudoonka baarlamaanka iyo midka madaxweynaha maamulka galmudug hardanka ugu weyn ee doorashada maamulka galmudug ayaa ah midka gudoonka baarlamaanka maadaama isha lagu hayo qaabka ay u dhacayso doorashada hoggaanka sare ee baarlamaanka galmudug iyadoona ay xusid mudan tahay in xilkaasi ilaa iyo hadda ay u tartamayaan saddex musharax oo laba ka mid ah ay ka soo jeedaan Ceeldheer iyo Galhareeri musharaxiinta ku loolameysa doorashada gudoonka baarlamaanka galmudug iyo midka madaxweynaha maamulkaasi ayaa siyaabo kala duwan u shirinaya xilibanada la doonayo in ay codka ka helaan waxaana marba marka xigta sii xoogaysanaya ololaha doorashada musharaxiinta qaarkood ayaa casuumaad gaar ah u sameeyay xilibanada iyadoo ujeedku ugu weyn uu yahay in ay ka helaan codka kalsoonida Burhan markana aan eegno gobolka Gedo maamulka gobolka Gedo ayaa degniina u diray gudoomiyashii hore ee degmooyinka gobolkaasi ee xilalka laga qaaday sida warkaan ugu soo diray wariyeena Cabdimajeed Cabaas Aadan oo kismaay jooga gudoomiyaha ku xigeenka gobolka Gedo oo wareysiisay idaacadda kulmiye ayaa digniin waxa uu diray gudoomiyashii hore ee maamulada degmooyinka gobolka Gedo kuwaasi oo xilalka laga qaaday gudoomiyaha ku xigeenka ayaa maamuladii hore ku eedeeyay in ay fawdo ka wadaan degmooyinka gobolka Gedo isla markaana arintaasi aan loo dulqaadan karin sidoo kale gudoomiyaha ku xigeenka ayaa waxa uu sheegay in talaabo laga qaadi doono maamuladii hore ee xilalka laga qaaday isagoona digniin u diray in qof walba oo maamulka gobolka kamid ah wuxuu ku qasban yahay sharciyada dalka inuu raaco degmooyinka gobolka ay la shaqeeyaan gobolkan state-ka oo la shaqeeyo cidii intaa ka baxsan doonayso ama Muqdisho inay la shaqeyso rabto xor bay u tahay inay aado ay la shaqeeyaan laakiin kalsoonida iyo magacaabista state-ka uu siiyay banaanka ay ka baxayaan cid ku shaqeyn karto oo ma aragtay gobolka iyo degmooyinkaas iyo state-ka la shaqeyn karta loo dhiibaya dadka mas'uuliyiinta hore ahaa oo la bedelay oo kuwa maamulka degmada Baardheer hoggaan u ahaa gudoomiyaha hore
iyo gudoomiyaha kuxigeenkii hore ee gobolka iyo ragga la midka ah oo la bedelay oo haddana rabo in wada qardaax inay deegaanada ay ku joogaan arrintaas arrin suuragelaysa ma ahan. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu markaa khilaaf uu ka taagnaa gobolka Gedo kaasi oo u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cabdulmajiid Cabaas Aadan Fantastic KNN Kismaayo. Warka duhur ee raadiyo kulmiye ayaad dhageysanaysaan dhageystayaal. Markana aqbaaraadkii caalamka, wadahadaladii kooxaha Liibiya uga socday magaalada Moscow ee caasimadda Ruushka ayaa waxa ay ku soo dhamaadeen fashil kadib markii dhinacyadu ay isu mari waayeen heshiis xabad joojin ah oo la doonayay in lagu qaboojiyo dagaalada ka holcaya. General Khalifa Haftar ayaa gabi ahaanba shirka isaga soo baxay kadib markii buuq uu hareeyay shirka, waxaana diblomaasiyiinta dhexdhexaadinaya dhinacyada labada dhinac ay rajo ka muujiyeen in ay suurtagal tahay in dib loo isugu soo laabto mar kale. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Ruushka Sergey Lavrov ayaa warbaahinta u sheegay in kulanka labada dhinac ee Liibiya aan wax natiijo ah laga gaarin, inkastoo Sergey uu dhanka kale u sheegay in ay tallaabo wanaagsan ahayd in ay isa soo horfariistaan labada dhinac ee Liibiya isku haya. Ugu dambeyntiina farxiya in ka badan 176 askari oo ka mid ah ciidamada dalka Turkiga ayaa loo taxaabay xabsi. Xeerareelyaha ciidamada qalabka sida ee dowladda Turkiguna waxa uu askartan ku eedeeyey inay taageerayeen wadadka la yiraahdo Fatxullaah Al-Qulam oo mucaarada. Waxaa kale oo ay sheegayaan laamaha ammaanka ee dalkaasi inay ku raad joogaan ilaa 300 askari oo kale, kuwaas oo iyaguna hadda baaritaano ay ku hayaan. Booliska magaalada Ankara ayaa tan iyo sanadkii 2016 markii afgembigii dalkaasi uu dhiciisoobay waxay xabsiga u taxaabayeen askar badan. Dowladda Turkiga dadaal dheeri ah ayaa waxay ugu jirtaa in mar kale uusan soo laaban dhibaatadii 2016 dhacday oo kale. Guud ahaan Turkiga markaas oo ay geeriyoodeen 250 qof, kuwaas oo diidanaa afgembigii ay sameeyeen qaar ka mid ah ciidamada dalkaasi. Xukuumadda Ankara ayaa waxay aad u baadugoobaysaa wadaadka Fatxullaah Al-Qulam diraado oo maangeliya ahaan ugu nool dalka Mareykanka. Guud ahaan dhegeystayaal, warka duhur oo aad kala socoteen raadiyo kulmiye oo ay naga inta.